iyadoo oo dhir beeristu ahmiyad weyn u leh bulshada iyo deegaanka, iyo waxaa maanta magaalada Boorama laga bilaabay barnaamij la magacbaxay Guurso oo Geed Beer. barnaamijkani oo noociisu ku cusub yahay guud ahaanba dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaana magaalada Boorama, ayaa waxaa maanta ka wareysanay barnaamijkaasi aasaasihii barnaamijkaasi Maxamuud Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale caruuskii koowaad ee ka qayb qaata barnaamijkaasi. barnaamijkani oo laga bilaabay bartamaha magaalada Boorama ayaa waxaa ugu horreyn wax ka weydiinay ujeeddada barnaamijkani iyo faa'iidooyinka uu bulshada u yeelan doono. aasaasihii barnaamijkani Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim: ujeeddaduna wax kale maaha in geed la beero oo ay dadku waxa weeyaan magaalada bilicdeeda qayb ka noqdaan ayaan rabnaa. Meesha ugu wanaagsan ee dee maganaysa saameyn qurux badanna yeelanaysana waa qofku markuu guursanayo in guurkaasi uu noqdo astaantiisu geed ay noqoto ayaa nala qurux badnaatay. Reeraha waxa weeyaan cusub iyo kuwii horaba iyaga laftigooguba ay qayb ka noqdaan barnaamijka oo magaaladii la dhireeyo oo ay dadku soo celiyaan dhaqankii markay guri dhistaan. Faa'iidooyin badan buu geed ku leeyahay. Mar waxa weeye waa la harsadaa, mar waa qurux, mar waxa weeyaan ma garanaysaa environment-ka iyo deegaanku u fiican yahay oo xaalufkan dhulka ku imanaya ayuu ka duwan yahay. Waxaana jecelahay in haddiiba geed la beerayo, ninka ugu horeeya ee beeray geed inaan anagu noqdo. Boorama waxaan jecelnahay magaalo qurux badan oo green ah oo akhtar ah inay noqoto, iyada magaalada dhexdeeda iyo beeraheega iyo buuraheeguba ay dadkuna kusoo hirtaan inay magaalada nagu soo booqdaan. Markaa barnaamijkuma waxaad ugu talagasheen in labada qof ay isguursado oo keliya beeraan, mise cid kasta waa u furan yahay? Cid kasta waa u furan yahay. Waxay leeyihiin qoladaasi maadaama noloshuba quruxdeeduba ay tahay guurka inay ku suntanaadaan. Laakiin qolooyinkii hore u guursaday qolo ay la kaftanto dee ma la qalaynayaaba la yidhi. Markaa iyada laftigii qallaa u furan, qoladii hore u guursatay qallaa u furan, waxaan jecelnahay inay dib ka beeraan. Markaa ugu dambeyntii maxaad bulshada Boorama bal ugu baaqay? Waxaan leeyahay reer Boorama, geed beera, ka guursanayo geed beer, ka ilmo u dhasha geed ha beero, ka waxa weeyaan farxad dareema geed ha beero, dhammaan bulshadu nin walba gurigiisa ka bilaabo. Barnaamijkan laakiin waxaan ugu talagalnay in halka kontroolka magaalada waxa weeyaan halkaa laga bilaabo ilaa waxa weeyaan wadada inta lasoo galayo Booramaba, si quruxda Boorama ay astaan ugu noqoto, halkaasaan ka beeri doonaa. Intaasi kadibna waxaan wareysi la yeelanay caruuskii koowaad ee barnaamijkani ka qayb qaata, Khadar Yaasiin, ahna isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Awdal. Waxay soo barnaamijkaasi waxaa la yidhaahdaa oo loogu magacdaray Guurso oo Geed Beer baa la yidhaahdaa. Gobolka Awdal iyo degmada Booramana markii koowaad laga daahfuray weeyaan. Waxaana fikirkii iska lahaa Xildhibaan Maxamuud Sheekh Ibraahim Muuse oo kamid ah goleyaasha deegaanka cusub ee degmada Boorama, anna waxaan ahaa ka qayb qaatiyii koowaad geedkii beeray, caruuskii koowaad ka qayb qaatayna waan ahaa. Barnaamijkaasi aad bilowdeen, maxaa loogu talagalay, in sidee looga faa'iideeyo, muxuuse faa'iido u yeelanayaa bulshada? Wuxuu u yeelanayaa faa'iido bulshada u yeelanayaa guud ahaan. Oo barnaamijku waxa weeye inuu daaran yahay in la qaado labadii qof ee aroos gala, mataqaana Ilaahay nimcooyinka uu bixiyo waxyaalaha ugu waaweyn waxa ka mid ah guurka ka mid ah, labada qof ee maalinta farxadooda inay kaga qayb qaataan inay deegaanka ilaaliyaan oo ay beeraan laba geed. Markaa wuxuu noqonayaa faa'iidada geedku, geedkii haddii uu soo baxo wuxuu noqonayaa dhaxal buu noqonayaa qofkii bini'aadamkii waxaa ka haraya dhaxal oo geedkaasu qofkii beeray. Geedka waxaa looga faa'iideysanayaa siyaabo badan. Geedkaasi wuxuu qayb ka noqonayaa oksijiintan qaadan in qayb ka noqonayaa. Geedkaasi wuxuu qayb ka noqonayaa cimilada isbedelaysa in hoos nooga dhigo qayb ka noqonayaa. Geedkaasi wuxuu noqonayaa hadh oo waa sadaqa tijaariya wax soconaysa ilaa weligeed buu geedkaasi noqonayaa. Waxaan u baahanahay markaa muwaadiniintu inay fahmaan qiimaha uu leeyahay geedku. Intaynu ku mashquulayno mataqaana dhismayaal waaweyn, waxaa ka mudan in mudnaanta koowaad la siiyo geedka oo dhaqanna aanu leenahay. Oo Soomaalidu sida saxda ah waxay dhaqan u lahaayeen geed inay hoos fadhiistaan, geedka ay garta ku goostaan. Maantu ma la bedelayo hodheeladan iyo xaggan loo soo wareegay. Waxaan leenahay faa'iidooyinka geedku wax maaha
kooban maaha waa wax wide weyn oo ballaaran markii aad beeraysay geedka adigoo caruus oo dharkii carooska ku labisan baad beertay maxaa dareemaysay barmaan wallaahi aniga ahaan kulli horta waa shaqadaydii oo jaamacaddii aan soo dhigtay heerkaygii koowaad waxaan ku soo qaatay deegaanka tii labaadna waxaan ku soo qaatay deegaanka marka aniga waxa ii sameynaysay dareen gooni ii sameynaysay maadaama ay shaqadaydii tahay intii aanan imanba arooska ee aanan mataqaana hudheelkaba iman waxaan imiday waxaan tegey halkii aan ku beerayay geedka baan tegey geedkii markii aan soo beeray anigoo labisan aan soo waraabiyey baan ka soo baxay ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa caruusyada dambe ee soo socda laga la filayo inay beeraan iyo bulshada buurame waxaan leeyahay qof kasta oo hanle qof kasta oo doonaya inuu sameeyo qoys islaama waxaan ugu baaqayaa inuu ka qayb qaato inuu barnaamijka guursi ogeed bar qayb ka noqdo oo uu galo taariikhda qofkaasi oo uu noqdo qof ay wax ka hadheen.